xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa guddoomiyaha dhinaca ololaha ee gobolka maroodi jeexe xisbiga kulmiye ku eedeeyey inaanu dadweynaha degan degmada axmed dhagax oo uu u ballanqaaday inuu gaadhsiinayo biyo aan u gaadhsiinin. Xildhibaan axmed diiri iyo nacnac oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa sheegay in ka xisbi ahaan ay arrintaasi ka jawaabeen markii aanu aragnay, buu yidhi in master Kijande dadka deegaankaasi aanu ballanqaadkii u ballanqaaday aanu oofinin. Waxa weeyaan booyahan, waxa weeyaan maaha ay wax ololaha ayin loogu talagalay. Waxa weeyaan shalay baa halkan dadka lasoo hungoobiyey oo booyada halkan lasoo taagay qoladii kulmiye. Markaas anuu meesha maraaye baa layidhi waxbayni mahayne naga dhaqaaqa. Marka dad kaa hungoobay awgii baan booyada u keenay, laakiin inanku maanta waxaynu tegaynaa beerta xorriyadda. waxa weyn dhowr labaatan la soo duniyay booyad waxaan helayaanu kixinnaa. Marka xafadda waxay dan yartoo dhan baan u shubaynaa xisbiga doonaha dadkii masaakiinta oo dhan baa loo shubaya xisbiga kulmiya wadani ninna hawiya aabayeelni baan ku nihi dadkaa baahan ugu shuba. Markaasaasaanu booyado qoladii kulmiya u sheegto halkan waa iyaka ini sheegi doonee haddaa beentii moodaysaan waa kuwani balweydiiya iyaka beenta u sheego intii booyadii ayay kaga tageen. Marka halkaa meeshaan marayay markaasaan kuri way noo berito waana kaa kaga dhabaynaa noqo ilaa soddon la afur waxa lala waxaan gaarsiin karna waan gaarsiin. Xildhibaan nacnac geesta kale bulshada Soomaaliland waxa ugu baaqay in codka lagu taageero xisbiga mucaaradka ee wadani. Ballanteennu maaha wadani waa inoo ballan, farteenna hanagala masuugina, annaku beenta ma sheegno. Beeney waa run soomaaha, beeney waa run, beeney waa run. Nin walba ku taamay la qaado, nin walba tareenka soo raaban ku leeyahay kaa tegini tareen. Goboladuna waxa leeyahay ninkii meelaha ku gabanaayow tareenka u dhaqaaqay nin walba soo raac. Bismillaahi raxmaan raxiim. Adeer ilaah waa naga fatahin meel kastaanu marro sabigii baa laga yeelsay. Ayrsa wadani ma tiidin waa caruurta yareed baa laga yeelsay iska dadkii waaweynaa. Dadku waxay leeyihin badaluu ilaah u kulmiya nooga rahay, ilaah sixir baraka nooga rahay, ilaah corruption ka nooga rahay. Markaas soo saamaha uu dadku waa badaluu. Booyado biyaa oo xaafadda haraadka iyo oonka ay ku dileen 7 sano xukuumadda kulmiye qalbi furan ayay ku qaabileen dadka deegaanku deeqdani biyaha ee uu soo gaarsiiyey xisbiga mucaaradka ee wadani, gaar ahaan xildhibaan nacnac. Shalay toola inay yidhaahaan qolada kulmiye biyaanu diraynaa caawimaa halaasaanu soo istaagnay ilaa shalay duurkii waanu taagnay. Nacnaco gurigiisa ka yima wadada marayaa markaana arko yidhi maxaa idin helo waxaanu saasaa dhacday saa ku noo yimo isagaa salaadii wakaana diraaye imaka waa 2-3 booyadoodin ka badan wey. Waxaa noo ballan qaaday mas-uuliyiinta gobolka kulmiye oo Kijande ka mid yahay. Marka shalay Kijandena soo lu gooyo maantana nacnacba salaadiina diray labadaba waanu wada doorano. Marka isagu waa badaluu, badaluu, badaluu. Intaa kadib xildhibaan axmed diiri iyo nacnac ayaa la dardaarmay darawallada booyadaha, waxaanu faray in xaafadaha kala duwan ee degmada axmed dhagax la gaarsiiyo deeqdani biyaha. Ninkan waxaan ini faraya nin walow mas-uuliyadda qaad halkaasay ku sugantay dadka masaakiinta u shuba biyaha dar ilaahay ugu shaqeeya waa kaa lacagta bixin waa haysataan, laakiin ha kala masuugina qofkii ilaa noo shuba u shuba walataani wuxuu doonahaado kulmiye wuxuu doonahaado u shuba. Dhinaca kale telefishinka aerial oo la xidhiidhay master Kijande guddoomiyaha dhinaca ololaha u qaabilsan gobolka maroodi jeexe xisbiga kulmiye waxa uu sheegay inaanu hadda arrintaasi ka hadlaynin. Badri Koosaan Maxamuud telefishinka aerial Hargeysa.